magaalada garoway caasimadda dawladda Puntland ayaa aasqaran loogu sameeyay Allah uu naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaalo ku dhintay qarax ka dhacay habeenimadii xalay ahayd magaalada garoway waxaana aas ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Danay waxaana saxaafadda halkaas ku la hadlay afyeenka warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani waxaana hadladiisi ka mid ahaa بسم الله الرحمن الرحيم مدحينها دولة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني وهليو سيدوك قدوميها قلها وكيلة دولة بنتلان مدن عبد الرشيد يوسف جرير عون يو قدومي كحيلين ككواد قلها وكيلة دولة بنتلان أبوكات عبد العزيز عبد الله عثمان سيدا هدى باركيسين وحاي كوضا قيب قلين سيودا شرا آس قران أو لو سميي الله نحرسته قدوميه قبل كنوغال عبد السلام حسن حرسي قوشر أو كوحاها أرحان لوياشا نبديد كاي حالتو سي اسمي دامينة إن وير قرح أوغيستين قروي كاس ومركي دنبين أوداو عيسى أوغيريودي sidoo kale aaska qaran waxa maanta ka qayb galay madaxweynahii hore ee Puntland senator Cabdiraxmaan Farole madaxweynihii hore ee Puntland mudane Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas mas'uuliyiinta heer degmo heer gobol xubnaha labada gole ee dawladda ganacsato culimaadiin iyo qaybaha kale ee bulshada ee reer Puntland dadka badan ee halkan yimi waxay muujinaysaa sida uu ahaa Allahu naxariistay gudoomiye Cabdi Salaam nin wanaagsan oo maartay bulshada ee ku wanaagsan dadka qaalina ku ah reer Puntland dhammaan dadkii halkan yimi waxay tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen ehelada iyo qoyska iyo dhammaan guud ahaan reer Puntland aan odhan uga wada tacsiinayaan madaxweynuhu sida ogsoon tihiin mudane Saciid Cabdullaahi Danay waxa uu saaka ayuu isagu tacsidiisii iyo xalayba saakan ayadoo muuqaal ayuu gudbiyay xalayna ayadoo qoraala intii la socotay baraha bulshada waxaana mar walba Puntland ka go'an weerarada gaadmada ah iyo kuwa wuxuushnimada noocan oo kale ah inaysan cabsi gelin reer Puntland dowladda iyo shacabba nagamana baajinayso howlaha amni ee horumarka iyo yoolka dadka reer Puntland sida qorshaysanna dabcan baaritaanno way socdaan oo arrimaha laamaha amniga ayaa howlahaasi ka shaqeyn doona cid kasta oo ku lug yeelata kiiskaasna waxay mari doonaan cawaaqibtooda waxaan idiinka mahadcelinayaa bahda warbaahintana sida aad maartay aad nagala qayb gasheen waqtigan aad iyo aad baan mahadsanahay Xuseen Xasan Cade Kalsan TV